to Habiba Mahumad and Abdi Gure for organizing this event tonight. Mayor Chow wants to welcome the Honorable Minister Mohamed Abdulli Farah. Bow afladan uga qayb galay Samar Styles waxayna leedahay as the leader of the Ontario's official opposition. I am pleased to extend my warmest welcome to Honorable Mohamed Abdullahi Farah and the delegation from the Somali federal government. Hogamiyaha wafdigan hogaminaya ahna wasiir dawlaha tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mohamed Abdullahi Farah ila soo dhaweeya wasiir dawlaha tamarta iyo khayraadka biyaha ee Mohamed Abdullahi Farah koobaad inaan u mahadceliyo si aan kala har lahayn dhamaan jaaliyada reer Toronto oo ugu horeeyo ururka today een asxaabta halkaan fadhiisaha marti sharafta dhamaanteed si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo shakhsiyaad oo ugu horeeyo een maayarka aan martida u nahay ee caawa aan magaaladiisa joogno ee sidoo kale xilibaan Faisal Hassan sidoo kale waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo ee dadkii suurta galiyay xafladan inay sidaan quruxda badan u qabsoonto juhdi badan galiyay maalmo badan iyo habeenno badan aan ka jiifan oo ay ugu horeeyaan walaashay Xabiibo Cabdi Maxamuud Xabiib Cabdi Kaasiyeeri een Cabdi Guure iyo Cadaawo iyo dhamaan asxaab kale iyo gabdhihii iyo wiilashii noogu yimid oo nooga hor yimid airport-ka oo ay walaashay deeqa ay kamid ahayd dhamaan qof walba oo caawa fadhiya iyo intii na soo dhaweysay iyo intii jecleed inay timaado oo ka soo gaari weysay intaba waxaan i rabaa inaan ilaahdo een arigoo kala saasaarin gabdha iyo wiilal maamooyin iyo dhalinta cusulaatay dhamaantoodba inaan ilaahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin mahadinahay ka gaadho inaad ilaa caawa aad nala soo jeedaan habeenno badanna aad nala soo jeedeen sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo een ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asaguna kelmadiisii quruxda badnayd halkaan ka jeediyay ee jaaliyada ku aadaneed ee dardaaranka iyo baraarujinta maartay daareed farriinta culusna halkaan ka jeediyay iyo dhamaan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasheeq ugu horeeyna iyagana waxaan rabaa inaan ilaahay Cabdullaah aad iyo aad u mahadsantiin intaa kadib mahadcelin kadib waxaan rabaa ana yaan iska ilaawna si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo bahda saxaafadda iyagana iyo culimada diinka oo rabaa iyagana si gaar ah inaan aan u xuso ee saaxiibkay ee walaalkay Xuseen Nur Haaji oo in badan aan codkiisa dhageysanayo socod maqal ahayn caawa iyo habeenna kalena aan isla joognana barnaamijkan si qurux badan noogu daadihiyana waxaan rabnaa isagana inaan ilaahay aad iyo aad u mahadsan tahay iyo saaxiibada kale ee carabow iyo maartay farsamo yaqaanada dhamaantood ilaa caawa iyo dadkii kale iyagana halka heesaha quruxda badan nooga qaaday maamooyinkii ee soo istaagay oo ugu horeeyay maamadii oo halgamaaga SYL dhalay ee gudoomiye ee Batuulo Sheekh Gabalana iyadana waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tahay iyo dhamaan qof qof hadii la yiraahdo protocolka waa nala sii dheerana aan mahadcelin kadib waxaan rabaa inaan warbixin yar aado dabcan waxaad is leedahay warbixinta awalna wadanku hal tuulo ayuu ahaa ee social media ayaa wax badan fududeeyay in update la ahaado ee haddana xilimaan Ilyas iyo Aamina iyo dabcan ee tiiman badan oo wafdiga kamid ahaa wasiirka qorsheynta iyo ustaad Yasiin oo isaguna ka hadlay ee private sector ka ayaa inta badan warbixiyay laakiin si general ah waxaan rabaa inaan dhowr qodob u soo koobo ee qodobada aan rabo inaan wax ka taabto waxaa kamid ah amniga waxyaabihii u hirgelaan rabaa si guud horta ee Soomaalida ee si gaar ah hadda xukuumadan hadda jirta ee sanad iyo barka sida ra'iisul wasaaruhu meesha ka cadeeyay jirsatay ee xukuumadda danqara waxyaabihii u hirgelay waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabto hadii la yiraahdo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa inuu noqdo
قلبك أمنية وأن ربو إنان دور قلب أما دور بونتس أكتا تابت أمنية واحد الله سعطان مقالة مقدشو وأهما أشياء أمنية صومالية لغا غيميو ما دابا أي تاهيد كواتركي أما عاصمة دي ومد صومالية إن مالين والباء يهبين والباء dad loogu dili jiraysay bilaasha xaq darro ah in isla markaasna mararka qaar ay dhici jireen dil wadareedyo qaraxyo tiro badan iyo xarumo dawladeed oo la galo in ilaahay fadligiis waxa hirgashay in cadawgii umada Soomaaliyeed hagar daameeyay isaguna markii hore weerarka ahaa in inaguna inta badan duruf jiray awgeed aan difaac ugu jirnay isagii la weeraro weerar lagu noqdo ee isla markaasna lagu qaado dagaal wada jira dagaalkaas oo isugu jira mid ciidan mid military oo lagu weeraray goobaha uu joogay ee mid fikir oo culuma lagu kiciyay oo maartay ee fikir maadaaba ay fikir qaldan ku dagaalamayeen in lagu wajaho fikir sax ah yaani culumo loo diyaariyay ee iyo mid shuruuc oo cunaqabteynta caayiban iyo sections fara badan oo markii hore suurtagal waayay xukuumadii hore inay maraan iyagana la ansixiyay si loogu xakameeyo cadawga umada inay noolaadaan iyo inay horumar gaaraan u diiday ilaahay fadligiis waxa suurtagalay marka midka military-ga waxa ay ka taabto in 83 goobood oo isugu jira deegaamo iyo degmooyin waaweyn oo qadiimiya laga xoreeyo cadawga umada Soomaaliyeed cadawga koobaad lagu tilmaami karo ururka qawaarista la magac baxay iyagoo laga xoreeyay deegaanadaas aan kor ku soo xusay ilaa 83 degmooyin iyo deegaano isugu jira kuwaas oo u badan dhinaca galmudug state iyo Hirshabeelle Jubaland iyo Koonfur Galbeed qaybo kale oo ka tirsan 4 maamul goboleed inta ugu badan in deegaanadaas iyo degmooyinka aan soo sheegnay laga xoreeyay sidoo kale waxa hirgalay in magaalada Muqdisho si nabad ah loogu naaloodo loogu caweeyo loogu socdo ciyaarihii gobolada Odarkeysan ay ka dhaceen sida quruxda badneed ay uga hirgaleen oo ay daawanayeen in ka badan taageerayaal 75,000 ay daawanayeen taasna bacdallah ay ciidamadeena amnigu ay suurto galiyeen sidoo kale waxa hirgashay in deegaanada magaalada Muqdisho ku xeeran labada gobol labada Shabeelle Hirshabeelle iyo ka kala tirsan Koonfur Galbeed Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe iyagana cadawga laga durjiyo oo in badan oo kabida ay nabad noqoto xagga fikirka markii la aado waxa umada Soomaaliyeed u xaqiiqowday dadaal dheer oo ay bixisay xukuumadda dan qaran in ka badan 300 iyo 100 culuma oo laga yaabo qaarkood inay Kanada nagula sugan yihiin la isu keeno isla markaasna ay fadwo ka soo saaraan in waxa nimankaas ku dhaqmayeen ay diinta Islaamka sal iyo raad minna aysan ku lahayn umada Soomaaliyeedna halkaas ay ugu cadaatay dad badan oo ama aqoon darro diineed haystay ama maaragtay cabsi wax ku bixinayay in ay u cadaatay inaysan nimankaasi ahayn niman umada danteeda iyo diinta Islaamka u adeegaya ee ay yihiin burcad diimeed banaystay nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed iyo umadaha kale oo nool ee dariska ah sidaas awgeed fadwadaas kadib waxaa fududaatay in umadii markii hore ama dadkii markii hore shakiga badan ku jiray ay ku qancaan kana qancaan waxa ay nimankaasi taasna waa dagaal fikriye oo lagu qaaday isla markaasna guul horseeday ayuu isagana ahaa sidoo kale waxaa la ansixiyay sidaan sheegnaba shuruuc fara badan oo u adeegaysay in iyadana lagu xakameeyo sida la socotaanba waxaa jooga Ustaad Yasiin oo ka hadlayay hadda sectorka private-ka gaar ahaan institutional financial institutions-ka ka hadlayay markii hore ma aysan jirin qaab lagu dabagalo lacagaha ay dadka ka qaadaan iyo qaabka ay transferka u sameeyaan laakiin hadda waqtiga dheer awgeed ma rabo inaan ku sii dheeraade shuruuc la asixiyay kadib waxa suurta gashay in lala socdo inta aan ka warqabana caawa waxa ka xayiran lacag badan oo ilaa iyo dhowr milyan gaaraysa
كرو دافيس 3 مليون انت كان ورقه بنكيده او خايران او لاعقي اي ترانسفير غارين جيران markii ay lacagta cadaan ku qaadan wayeen oo laga fugeeyay gobolkii banaadir iyo geesiisaba inay akoonada mamarsiyaan isku dayeen taasna ayadoo sharcigaas loo marayo lana ilaalinayo nidaamka dawliga waxa suurta gashay in laga xakameeyo waana taata sababtay inay dhaqaale xumi fara badan ay soo wajahdo isla markaasna ay dardartii iyo awoodii dagaalka ku wadi jireen ay awoodi waayaan ayaduna waxa ay qodob kale oo ilaahay fadligiisa ugu guuleystay loogana guuleystay nimanka cadawga sidoo kale magaalada muqdisho waxa ka jiray ee waqtiyadii aan xukuumadan iimaaneysay in ciyaal weero ay ayagu sameeyeen wax la yiraahdo ciyaal weero oo iyagu ay sameeyeen oo dadka dilay oo inta ay dilaan in la egdila dadka guba siyaabo qaab dar wax u sameeyay iyagana hadda ciyaal weeradaas oo ahayd awalba ayagu waxay adeegsadeen wala soo afjaray ilaahay fadligiisa hadda mana jirto ciyaal weero sidoo kale waxa la xakameeyay in magaalada muqdisho oo markii hore masuuliyiinta dawladda ah u badnaa in hub sharci darro ah badan oo yilay masuuliyiinta dawladdu sidii magaalada inay magaalada dagaal tahay dadku ay wada hubaysnaayeen baawurta qoriga dhishiika loo yiraahdo ku xira ma garanay dad badan inta fadhiyaasay u fahmi doonaan in ma aragtay in kiskaas isagana aysan meesha hadda jirin ciid magaalada muqdisho ku wada tahay hub ka badan laba askari xilmaanada iyo wasiiradu isku mid ah ay laba askari iyo boolis ay wataan aysan jirin magaalada muqdisho cid ku wada taqriyaha waaweyn sida dhashiike iyo wixii ka weyn iyo beeka ee qoriga la yiraahdo intaba taasina waxay sababtay in magaalada amnigeedii la xakameeyo halka awl la isku soo dhaxdhuu ma jirin waxaan rabaa marka amniga oo guulahaas laga gaaray qodobka amniga inaan ilaahaas uga gudbaan rabaa sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto qodobka la yiraahdo horumarka kale ee la sameeyay gaar ahaan dhinaca dhaqan dhaqaalaha sida laga dhawaajiyay oo mas-uuliyiintii ka horeysay ka dhawaajiyeen dabcan waxaynu nahay dal burburay oo soo kabanaya tartiib tartiib u soo kabanaya walow ay muddo dheer nagu qaadatay waxaan rabaa inta gacanta ka geysato adduunka aad ugu horeysaan sida hadda uu sheegayay mas-uulkii bangiyada ka socday 1.6 billion inuu yiri aan u malaynaa aad sanadkii transfer garaysaan ama aad maartay dirtaan taasoo GDP-ga waddanka qayb ka noqota ama maaragtay lacagaha Soomaaliya gala inkastoo nasiib darro aanan xagga abuurkii uga faa'iideysanay ay haddana lacagtaasi noqoto lacag export-i aada oo maaragtay import-i aada ay raahdo iyo in maaragtay badeeco lagu soo dhoofisto dib loogu soo gato marka waxaan rabaa dhinacaas adeega bulshada ayadana waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabto qodobka ugu horeeya wuxuu yahay sidii xildhibaan Ilyas uu sheegay in la sameeyay financial management in yaani la hagaajiyay wax badan oo kamida walow aan aaminsanahay in waxna u dhiman yihiin sidoo kale arrimaha bulshada iyadana xoogaa yar oo horumar ah laga sameeyay haday tahay wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda inagu aan u taaganahay tamarta iyo biyaha iyo waxbarashadaba iyadana wasaaradda caafimaadka kale ilaa iyo 3000 oo macalin ay la wareegtay 2023 bishii Juun sanadkan sidoo kale 3000 oo kale oo macalin oo cusub ayay iyadana ay maartay ay la wareegtay waa wasaaradda waxbarashada taas oo ka dhigaysa 6000 oo macalimiin Soomaaliyeed inay noqdaan shaqaale dawladeed isla markaasna ay arday Soomaaliyeed waxbaraan tuulo iyo maaragtay degmo ilaa heer gobolna meel walba waxbarashadii dadkii loo dhaweeyo oo iskuulo la helo danti guud iyadoo laga turjumayo iskuulo bilaash ah oo ardaydu ay wax ka bartaan la helo sidoo kale isla iskuuladaas markii la joogo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyadoo waxay development ka sameeyday 380 xarumood oo isugu jira goobaha waxbarashada dawladda ay maamusho iyo isbitaalada ayaguna danta guud in solar system-ka loo sameeyo si cost-ka korontada looga yareeyo isla markaasna
ان هرمر لغا سميه دنكي كورنتدا iyo in iyadana dhulka baadiyaha ee laga xireeyay nimankan cadawga ee rafaadka iyo onka badan oo ka jira biyo la gaarsiyo sidoo kale dhamaan goobii laga xireeyay ee cadawga waxa la gaarsiiyay adeega bulshada sida MCAjada iyo waxbarashada iyo biyaha iyo korontada intii laga gaar dhinacyadaas iyadana waxaad isleedahay xoogaa yaro horumar ah ayaa la gaaray لكن waxaan garwaaqsanahay inagoon ka badbadinayn wax badan oo inay maartay ka dhiman yihiin dhanka kale wasaaradda gaashaandhigo kale ee iyadana in ka badan 15,000 oo ciidan maadaaba ciidamada ee caawinaya ee wadanka jooga ay ka baxayaan iyagana la qoray oo gaashaandhiga nabad sugida iyo booliskana iyagana number fiican ayaa laga sameeyay taasoo ujeedku uu yahay in sanadaha soo socday dhaw ay Soomaalidu yeelato ciidan number fiican oo aan hadda rabin inaan iraado microphone ka sheego in iraado intaas uu noqono inaan iraado aan rabin ayaa la higsanayaa idana in la gaaro si amnigeena min caasimad gobol degme iyo tuulo insha Allah taala ay ciidamadeenu ugu filaadaan ee dhilcayadaas oo dhan markii la isku daro waxay ku tusinayaan inaan meel la fadhin aan adinkana markii meeshaas la maray waxa loo baahan yahay garab istaagina dardaarankayga dambara waa ku jiri doonta sidoo kale waxyaabaha xukuumadu ay meel marisay waxa kamida shuruuc badan oo xilligan muhiim ay u ahayd in la meel mariyo taas oo sida xilibaan Ilyaas uu sheegay baarlamaankuna ay si meel mariyeen inta aan ka warqabo ku dhawaad 4 sharci ayaa xukuumadu baas gareysay waxaan filaa hadaan qaldanayn 14 ka mid ah madaxweynuhu inuu saxiixay waxa kamid ah sharciga korontada iyo shuruuc kale farabadan marka 13 iyo 12 qiyaasteeda waxay tahay qaane ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sangareeyay ama uu saxiixay shuruucdaas oo dhamaan muhiim u ahaa shaqooyinka iyo horumarka ummada Soomaaliyeed sidoo kale sida laga dhawaajiyay talaabooyin caama oo qofka soo Soomaaliya rasuuluna noo sheegay in lagu laabta hadda lagu celceliyaa wax badan tarimayso ayaa iyadana noo hirgashay oo ay kamid ahayd deen cafiskii oo ay kamid ahayd qurqab qaadistii curqabtaynta hubka oo ay kamid ahayd kubiristii East African Community iyo kuwa kale oo la igsanaya hadii Ilaahay yiraahdo insha Allah taala in iyadana laga guulgaar waxa la socotaan dalka inay muddo 3 sano kadib ay tuulada ciyaaraha stadium Muqdisho ay marti gelisay ciyaaro ay amnigooda sugayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaasna aan wax culays iyo khasaare ah aysan ka dhalan ayna joogeen sida aan sheegnaba taageerayaal 75,000 kor u dhaafayay ayadoo kuwa ka badan ay banaanka taagnaayeen laakiin tuulada oo buuxsantay ama isbayska lahayd awgeed ay suurtagal ahayd intaas in ka badan illa soo la soo xareeyo taasna waxay ahayd horumar la gaaray waa aan la soconaa sida adinkaba aad sheegteen inaad halkan ka dirteen ciyaartoy qamistii la soo dhaafay inay ahaydaan jeclaan ayaa presentationka golaha wasiirada wasiirka dhalinyarada sportska ugu sheegay inaad ciyaartoy soo dirteen hadaa tihiin reer Canada marka iyadana waa aan la soconaa insha Allah taala inahaas iyo ina kale oo isleeyahay horumar ay ahaayeen ayaa la qabtay wax badan oo ay socdaan ugu dambeyn waxaan rabaa jaaliyada caawa aynu hortaagannahay walow la daahay oo aan dareemaa dadku inay daaleen waqtiga uu dhamaadaan oo soo koobay inaan dhowr qodob kula dardaarmo qodobka koowaad wuxuu yahay dalkiina horta waa ku mahadsantihiin dalkan inaad wax ka barateen degteen ku nooshihiin inagana aad nagu soo dhaweyseen kana shaqaysataan aad iyo aad ugu mahadsantihiin waliba anigu ku talin maayo in kabala aan laga cararay waxaan ku talinaa ayadoo dadka wax la taraa in dib loo laabto taasaan ku talinaa hadii Ilaahay yiraado laakiin hadda waxa la iska rabaa Soomaalidu waxay tiraahdaa maahmaah oo hadda hubin in la wada fahmayo oo la yiraado lama horaan waa uu sidaas cawska jiilaan qof walba oo meeshaan fadhiyo waxaan dareensanahay inuu jecel yahay dalkii inuu ku laabto qofka ugu dambeeyana uu jecel yahay marka uu dhinto in lagu duugo marka inta qawiga tahay oo xoog galeedahay waxa laga codsanayaa inaad dalkii dib ugu laabataan maal gelidaan
waxa lagu magacaabo aadna hadda inta aad u jirtaan uga sii dhawaataan waxaan dareensanahay jaaliyada reer Canada ama reer Toronto ee caawo hor taaganahay aadka u dadaalka badan inay dadaaleen laakiin in jaaliyada kale dalka uga warqab badan yihiin aan dareensanahay marka hadda si gargaar ah dadkii Nabiil ugu diri jirteen ama Muqdisho ha jooga ama Hargeysa ha jooga ama Garoow ha jooga ama Kismaayo ha jooga hadda waxa fiican in aad idinka inta iskaashataan oo shirkad samaysataan aad dalkiina maal gashataan inaguna waxaan balan qaadayna insha Allah taala inaan ku soo dhaweyno wixii shuruuc ah la xiriirana in la idin fududeeyo adinkoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed sida muwaadiniinta dalka gudihiisa ku suganba ayaan balan qaadayna inaan maartii idin fududeeyno sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa hadii Ilaahay ilaado aan in kula talinayna dalka in la garab istaago taleefan la diro oo la yiraahdo xagee maray kaliya kuma fila dalku wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo wuxuu u baahan yahay dadaal intaas ka dheer wuxuu u baahan yahay ciidamada in la garab istaago wuxuu u baahan yahay barnaamijkii meeshaan ayaa mina kayf ka soo jeediday oo hooyo badbaadi hal qoys in la wado waa dareemi kartaan duruufaha aan ku noolnahay iyo infrastructure-keenna culaysaadka ka taagan maraaxisha cimilada isbeddelka cimilada awgeed oo Soomaaliya uu si nagu shaah adduunyada ka jira waxa dareemi kartaan wadankeena in xillina abaaro ay jiraan oo dadkeena ay abaaro baabinayaan xillina ay jiraan raali ahaada waa qabowgii caawo dhan laga hadlayaa xasaasiyadda marka xillina in abaaro jiraan oo dadkeena ay abaaro iyo waxa lagu magacaabo macluul ay u dhimanayaan xillina ay maartay markii abaartii laga baxay ay fatahada iimaanayaan marka xilliyadii sida adinka aad qabow iyo xilli kale oo maartay ugu dhaxaysaan inagana waxaan u dhaxaynaa abaar iyo daadad ama waxa lagu magacaabo faydaanad fatahado ayaan u dhaxaynaa marka taas waxay u baahan tahay aqli iyo aqoon iyo cilmi dheeraad ah in la isu geeyo u baahan tahay waxaan isleeyahay waxaa tiin safiirro idmanaatiin qof waliba wuxuu u idman yahay wuxuu uu dalka tari karo inuu u taro oo ka qabto si kiiskaas looga gudbo marka kaasoo kale leenkagama maarmo waxaa marka leenka doonaa hadii Ilaahay yiraahdo inaad ka shaqaysaa sidii dalkii uu horumar u sameyn lahaa waxaan idin sheegaynaa si guud in hididiilada wadankeenu ay fiican tahay horumarna uu jiro dabcan challenges iyo caqabadna way jiraan adduunyadana waa wax isla socda fursadaha iyo caqabadaha maartay wax isgarab socda waaye Soomaaliyana waa u sii nagu shahay marka waxaan rabnaa inaan kugu baaqno inaad dalkiina iyo dadkiina iyo deegaanadiinaba aad garab istaagtaan qof waliba meeshii uu ku dhashay tuuladiisii xitaa haddii uu maal geliyo horumarka iyo development-ka dalka ayay qayb ka noqonayaan waxaan rabaa inaan isagana qodob kale ka dhawaajiyo dadka geesiyaasha oo Faisal Xasan hadda waa tagayaan u malaynayaa oo kamid aha sida la ii sheegay daaqa kamid tahay oo Ilhaan Cumar ay kamid tahay oo hadda aan Kanada ku sugnayn ee difaaca qadiyadka Soomaaliga ay hadda ugu dambeysay badda arrimaheedoo kale inaan maaragtay iyagana aan si gaar ah ugu mahadceliyo waana aan ku dhiirigelinaa inay sidaas u sii wadaan qofku wuu tagi karaa wadan uu ka shaqeysan karaa caruurna wuu ku dhalan karaa jinsiyad kalena wuu qaadan karaa laakiin mar walba qofku wadankiisa uu yahay waxaan xasuustaa damacyada noocaas ah mar ay dhaceen oo dalkeena dagaalo badan ay ka dhaceen oo dadkan hadda aan saysano iyo dowladahan hadda dalkeena damacinaya ay sidaas oo kale ay si toos ah u farageliyeen ee dagaalkii gudaha ka socday waxa ka xoog badnaa dagaalkii dadka loo yaqaan diasporada haday ahayd adduunka oo ay safaaradaha hortaagnaayeen oo ka dhaadhicinaayeen in nala ka gardaran yahay iyo haday ahayd dhaqaalihii ay soo ururinaayeen maantayna waa sidii oo kale halkii oo kale waaye difaaciina waa loo baahan yahay iyo inaad masraxa uga hadashaan maadaama aan aad u kala fognahay ha suginina qof East Africa ka yimid meesha ugu dambeysa inuu kugu yimaado halkan ee asagu uu dalka difaaca kaliya ha suginina difaacayaasha qaranka tihiin waa idmantihiin dalka difaaca madaxda fariinta aan kaga wadnaaro waa taas qof walibana
أسوأ ما أرتي شروع لي ودن كمرية وحال ربا through لاجل كسوق الدفاع يضل كين إن شاء الله تعالى دفاعه تانا يدنا وكلمة دي ده وجود بيسه وحال ربا هنا قال إذا أدي هذا ثم هتصنتين تسانكو سوق قبل قبيو مر لبعض يمسد حاد وارم هالعلنا قبل قابياش الشركة أو أي جوه الرئيس ولا شيء حبيبة عبدي إيوه عبدي جوري نمان أنت كلاك كسر دواجلي وحن سلايا إن شاء الله تعالى كلن كانوا من غندور وكلن كنوا جدا بيجي كندا أضي ربط برف آهات إيوه تورنتو لكن النجا كليل إيوه برف وحنا وقمه مهم سنة جرا ما سألت كان هنا جد بنا فرص كان هنا إذا لو ذاقنا عقبلها رأى إذا لو ذاقنا نوقمه مهم سنة هذاي برف تاي يا هذاي غبو تاي يا هذاي خلايل تهابا مرول بقى ينصور تك شو إيمانه هنا المركان ما هو إننا وايدين سوى عينا إن شاء الله تعالى وادلس وهلا هنا أبي هذا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.